madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa ka warbixiyey xaaladdu ku soo arkay deegaano ka tirsan galbeedka Soomaaliland oo ka deen roobabkii duufaanada xooggan watay oo waxyeeleeyey dad iyo dunyaba, iyagoo kulan gagada diyaaradaha ee Ciigaal ee magaalada Hargeysa ku wada qaatay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo iska xog wareysanayeen xaaladii ugu dambeeyey. Markii uu dhammaaday kulankaas ayuu madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa uu kula kulmay deegaanadaasi ka tirsan galbeedka Soomaaliland ee waxyeelada xooggan uu u geystay roobabkii duufaanada iyo dabaylaha xooggan watay. Waxaan u baxnay baddaan raacnay, xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalan degmada Luqaya intaan dul marnay, meel ka biyo yaraydaama jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay qayra caadi ku dhacay doox iyo meel walba isku silmeen. Waxaan fadhigii kuwaad fadhiisannay markaa degmada Luqaya, magaalo madaxda degmada Luqaya, wax aan laga sheekayn karin ma runtii oo aanaa saadaran karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal sandaqada iyo hadduu ku daarahaa waxoo dhamo dhu kala silmeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo ahayd oo intu meeshoodi aad garansan xeeba oo maarata dhul hoose ah taawarku intuu lekaad yaabsa gebiisa dhu ka yaallo. Dadkii oo sare joogo oo meel alle wax hooyo haysta aanay jirin ayaa halkaa u tagnay, laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyaga wax iyaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hoy ku noolayaan ayaa burburay. Meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay ee roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Xoolo wixii ay lahayeen oo dhan laisma weydiinaya, badday ayay saa u dul sabaynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marada caruurtii iyo dumarkiisa ayaa halkaas ugu tagnay. Dabayshu waxay ku dhacday culayskeedu halkaa Luqaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka Luqaya tuulo ku dhow waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bariyo buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaasada iyo meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo Buluxaar ilaa iyo Berbera waxay la qabaan biyo. Xoolo wixii maanta Soomaaliland lahayd ee gobollada Awdal iyo Salal waxna daad baa qaaday, waxna qababay isku beddel qabay ku dhinteen. Inuu dhulku beeraha iyo in kale lama garanayo, waxa wixii la beeray iyo wax o dhan gebiyo ka baxay sida la sheegay ilaa iyo dee Baki oo garanaysaa beerbiyooda saas duxid waa jareen. Maanta waxaa Soomaaliland dhaqaalihii beerun waa saasu beerbiyoodkan u baabaayay, xoolana saas u baabeen. Runtii ummadda Islaamka iyo ummadda reer Soomaaliya meel joogtaba inay hawsha gacan weyn kasoo geystaan maan ku baaqayaa. Waxa weeyaan maanta dadka cuntada waxa kaga daran, hoyga kaga daran, ummadda caruurtii iyo dadka jilicsanaa iyo haweenka iyo waxay fadhiyaan bannaan bay fadhiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay gurma degdega, cid kastoo maanta ilaah wax siiyeen maartay nin jingad u qaada, nin sibir u qaada, nin wax ku meelgaar lagu sii qaado oo maaratay dharkii iyo waxay huwanayeen iyo u qaada. Ilaa maanta intaa warka lalaaba shiriista bijooga lagu jiray, hay-adii waa la mabaalaaskareeyey, xukuumaddu waxay hayso way diyaarisay. Gurmadkii koowaad ee inooga yimid dibaddana waxay arkaysaan halkan lasoo diray diyaarado dhulka go-doonsan cuntada gaadhsiiya oo inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta aynu saaxiibka nahay. Ilaa berina diyaarad kale laba iminka halkan fadhiya, berina laba kala imanaya insha allah oo mid ay raashin sido. Madaxweynuhu halkan kokan saa kasoo galay, waa la socotaan maan magaalada maan gelin, halkaa joog buu yidhi. Wuxuu diyaariyey raashinkii la saarayeen laba diyaarado la saari lahaa. Markaa dib baan u noqonnaa iminka intaydii ka timiday ee shalayso meesha gaadhay inaan dib aanu noqonno oon ballabada meelooda u darnaa waxaan gaadhsiino. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa dib u raacay
diyaarada ay Soomaaliland u soo dirtay dawladda Imaaraadka Carabta oo la xiriirta gurmadka kuwaas oo isla gagada diyaarada ee ciqaalka qaaday gaawooyin raashinka ugu horeeya lagu tala galay in dadkaasi la gaarsiiyo si kastaba ahaatee ku dhawaad 3 qof ayaa ku geeriyooday roobka duufaanada iyo dabeylaha xoogan watay iyagoo waxyeeleeyay dad iyo dunyo kale oo la tiro koobi karin Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa